رغتا دانير دريال سيرفيس دانير دريال سيرفيس وحي اوغو بشار اني ساد دوينها سوماليا دي كنو الدلكي دي بديسة انو هيسا فرصة دا قالئة ام حيطا هي فرصة دا فرصة دو وا مركلو اي كوسو لابتين وبرادا دقاتيرتا دانير دريال وحانا اي دوينها كنو الدلكي يوكي غالدا غارحان مغالدا لندن ايوغو بشار اني اني حارو رسمية كفرتين كوفر قلبيت لندن اما ساد ويست لندن دانيير دريال حرونتيزو عصوب واحد كوسو بوغان كرتا استيشن كاسيدا عاد اركيسان اوفل استيشن لنا عاكاليه واحد صور راعي كرتا بساسكا هدي عاد كي ايمانيسو استريدهام اما بريكستون بسكا احال شان شان اما سي سدح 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 بغولي سدوني سدح او اهوددا بريكستون رود هدي عاد كي ايمانيسو استريدهام اسنوا صور راعي كرتا سدح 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 اما سدح بغولي سدوني سدح waxaa soo raaci karta basaska kala ah hal 33 oo ka imaanaya 11 castle una socda streetham ama streetham ka soo raac oo kan u socda 11 castle waa hal 33 baska kale aad soo raaci karto waa 4 hal shan oo u socda tuutan ama ka imaanaya hadba dhinaca aad ka imaanaysa ay ku xirantahay basaskaasi oo maraya wadada la yiraahdo Kennington Park Road hadaba waxaa halkaas diyaar kugu ah مامولها دانيير دريال سيرفيس مدن ابراهيم علي حسن اي هموغان لخرير عذر كاغا نو كوشيغا افكاغا هويو وحانو بشارينا مع ميشينا لندن يو نواحي غيدبا ان عن حر عصب كلينيك ان هلكان كسميناي كاسو ماركتي وقتي دان امان دونو كو غابين دونو بيشكينا سوماليدا انا فضلين دونا ان اي ماشي اي جرمك ايمان لاهين ايغون اوغين وخا اي قبان هلكان لوو فودايو qofkii markaan ku aragnay in ay maarad xaaladeedii ay u baahan tahay inaan xagga u gudbino marka waxaan rajaynaynaa qof waliba Soomaaliya oo jecel in ay maarad ka faa'iideystaan fursada qaaliga ah waxaan jeclaalay inay gacmo furno u soo dhawaadaan anaguna qiimo jaban iyo gacmo furnay u soo dhawaan doonaa bal inoo sharax dhaqaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan dhaqaatiirtuna waa dhaqaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada caruurta neerfaha kelyaha lafaha iyo haweenka ay ka mid tahay ilma raadinta ilaah baa bixiya daryeelna waa mahuraane iyo cudurro kale ee hamuugaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta tarjubaan khibrad u leh hawlaha caafimaadka macaamiisha Daniel Daryeel waxaa la ogeysiinayaa in kulanka dhaqaatiirta ay la kulmayaan iyo natiijada in ay noqonayso mid sira oo ku kooban adiga iyo dhaqtarka xitaa la ogeysiin maayo ehelkaaga haddii aadan raali ka ahayn hadaba kulamadu waxa ay dhici doonaan sida aad shaashada ku arki doontaan waa goorma iyo xagee Daniel Daryeel waxa ay fududeysay in ay dalka Ingiriiska keento dhaqtarad haweena oo Jarmala oo ku takhasustay cudurrada guud ee haweenka waxana haweenka Soomaaliyeed loogu bishaareynayaa inay ka faa'iideystaan fursadan qaaliga ah oo ay Daniel Daryeel ugu talagashay dumarka Soomaaliyeed in ay cudurradooda halkan ka eegtaan si ay isugu daweeyaan haddii cudurkaagu uu noqdo mid aan halkan waxba laga qaban karinna in lagu gudbin doono dalka Jarmalka hadaba dhaqtaradan haweenka waxa ay iman doontaa 16ka Oktoobar ilaa 18ka Oktoobar sanadka 2009ka ayay joogi doontaa haweenka Soomaaliyeed waxaan leenahay ka faa'iideysta fursadan ee ay idiin sahashay Daniel Daryeel xagga kale waxa iman doona dhaqtar ku takhasusay cudurrada guud dhinaca beerka kelyaha wadnaha iyo daweynta xagga cudurrada ragga sidoo kale dhaqtarkan guud waxa uu qaban doonaa haddii cunug uu ku dhashay cunugaaga wiilka ah in lagu gudo oo si shareecada islaamka ay qabto lagu gudo haddaba dhaqtaradan waxa ay howlgali doonaan 16ka Oktoobar ilaa iyo 18ka Oktoobar waxaan leenahay ku soo dhawaada kana faa'iideysta fursadan qaaliga ah ee Daniel Daryeel dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London ay ku fulinayso sidoo kale 30ka Oktoobar ilaa iyo 1da November waxa imaan doona dhaqtarka caruurta iyo dhaqtarka guud waxaana dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan ee degan dalka UK la ogeysiinayaa inay ka faa'iideystaan fursadahaasi ee ku beegan 30ka Oktoobar ilaa iyo 1da November oo ay iman doonaan laba dhakhtar oo midna yahay kii caruurta ka kalena u yahay cudurrada guud
dhaqaatiirtaasi oo diyaar idin ah inay idinka shaafiyaan hadba wixii aad xanuunkiinu u sheeganaysaan.